taaganahay dhabbada tareenkii uu maro waliba gaar ahaan tareenkii hore ee iskaga kala gudba ama isku xidha ismaamulka magaalada Diridhabe iyo magaalada Dawalle oo hoos tagta degmada Ayshica ee gobolka City tareenkani oo mara tuulooyin degmooyin iyo magaalooyin hoos taga gobolka City ayaa bulshada ugu fadhiya sida ay noo sheegeen faa'iidooyin badan faa'iidooyinkaasi ayaa ah goobaha uu tareenku istaago ama uu iskaga kala gudbo in ay bulshadu ka faa'iidaan dhanka ganacsiga warbixin ayaanu idinka diyaarinay daawadayaal waxaan hadda ku suganahay magaalada Hadhagaale ama base degmada Hadhagaale ee gobolka City oo aanu waraysi la yeelan doono qaar ka mid ah bulshada ka ganacsata ama faa'iidooyinka kala duwan ee ay ku qabaan tareenkani maadaama uu istaago xilliga qadada tareenkani oo isku xidha ama base mara magaaladani laba maalmood toddobaadkii bulshada ayaanu waraysi la yeelan doonaa iyagoo nooga warbixin doona faa'iidada guud ee tareenkani ay ku qabaan bal waxaad warbixin naga siisaa tareenkani qadiimiga ah magaaladani qadiimiga ah ee Hadhagaale faa'iidooyinka bulshada iyo dhanka ganacsiga uu leeyahay sida maaragtay la wada ogsoon yahay tareenka aan maanta hoos joogno oo tarayga ayaa loo yaqaanaa saddex tareen oo kala duwan oo faalito casijoog iyo tarayb ahaa kani waa kii VIP-ga ahaa ay madaxda iyo dadka maaragtay ladan raaci jireen casijoogana dadka nolosha dhaxa raaci jiray faalitooguna baadsa wuxuu ahaa passenger ama dadka xamuulka waxa qaadu ahaa hadda wixii oo dhan maaragtay ay kolkii muddo laga joogo ilaa qarni wax ka badan buu shaqeeyaa heshiiskii maaragtay Mililik iyo Faransiiska ayuu ku adkaysan yahay waqtiga laga bilaabo ilaa waqtigan ayuu soo gaaray sidaan ogsoonahay Addis Ababa iyo Jamhuuriyadda Djibouti boorku isku xidhi jiray Addis Ababa maanta maaragtay ma shaqeeyo oo Diridhabe ku joogaa intan baa ka sii hadhay oo taraygiya Dawalle iyo Diridhabe ayuu maaragtay adeegiisu iminka ku egyahay waqti dhexdaas uu joogsaday haddana dib uu soo bilaabmay waa qiimo weyn buu ugu fadhiyaa horta Hadhagaale ahaan marka la yiraahdo ganacsiga iyo bulshada bal faa'iideynta la isku xidhka labada maaragtay dalka sokow waa isha kaliya ee maaragtay dakhli waxa maaragtay weligii baahanay maaragtay meesha ganacsi hadii la yiraahdo isgaarsiin hadii la yiraahdo waxa la wixii nolol ku salaysan oo dhan markabka saxaraha loo yaqaan sida geelo kala kan Hadhagaalena agoon Kooriya looga yaqaan ganacsiga waxyaabaha uu soo qaado toddobaadkii mise shaqeeya bal faafahinta waqtigan xaadirka ah waxa uu shaqeeyaa maaragtay toddobaadkii waxa uu maraa maaragtay laba maalmood oo sida maanta uu Salaaso ah iyo Sabtida ayuu xagga Diridhabe ka yimaadaa xagga Djiboutina berri oo Arbaca ah iyo Axad uu ka yimaadaa afar maalmood oo isku celisa weeyaan waxa la wixii quuta daruuri ah ee laga isticmaalo degmadan dhammaanteed wax ka meel kale lama soo maraan gaarigan ay soo raacaan
qiimo jaban buu dadku maaragtay xagga noolka iyo isku socodka ku raacaa waa gaari macnaha lahaashiisa amba tareen lahaashiisa loo yaqaano maaragtay nacam gaarigii dadka ay lahaayeen shacabka socodka tuulooyinka qaar degmada ka kooban ayuu xiriiriyaa dhinaca koonfurta iyo dhinaca waqooyiga tuulooyinka naga xiga ayuu xidhiidh noo sameeyaa isku socodku noo wanaajiyaa mar haddii isaga la waayo dhammaan degmadu maadaamay gaadiid kale lahayn wax ilbaaboo u furan ma jiro mar haddii uu naga joogsado habay yaraatee indhahay isku qabataa degmadu wax dhaqdhaqaaqahoo soo galo ama isku socodi ma jiro maadaamuu dadku iminka daalan yahay oo socod dheer samaynayn iyadoo oy muddo iminka 20 sano 30 sano muddo laga joogo tuulooyinka degmadu ka koobantoo dhan dadku soo lugayn jiray oo gaadiidkooga iyuu ku soo safrayay iminka ahaan ma jiro markaa qadiid qaata oo ah dallaymale iyo gabi ilaa canduubaydh ayuu xiriiriyaa dhinaca koonfurta dhinaca waqooyina wuxuu xiriiriyaa tuulada Dhidinle markaa waa muhiim buu u yahay dadka danyarta aad iyo aad haddii uu iman waayo maalmo gudahood dadka degmada ku nool qaarkood dheri ma karsadaan markaa dhaqdhaqaaqa uu mataqaanaa faa'iido weyn ugu leeyahay tareenkan iminka ahaan waxaa dadka yaryar u yaqaaniin oo taray waqti agoon koriyaa loo yaqaanaa oo waa ku aan laga maalmi karayn oo bulshadu oo ilaa indhahay isku qabataa haddii uu dhaqdhaqaaqa tareenku istaago nolosha wuxuu ku xidhan maadaamay dadkan dhaqdhaqaaqi boqolkiiba iminka ilaa 70 ay haween yihiin ee ubadka koriya ee dheriga u kariya taas awgeed ayay mataqaanaayay ilaa Dawalle ilaa Dirdhabe dhaqdhaqaaqiisu aad iyo aad buu boqolkiiba boqol ugu wanaagsan yahay warbixin iga siisaa balka haween ahaan iyo bulshada hadhagaale lafteedaba tareenkani faa'iidada uu leeyahay inta uu socday bulshadu maxay ka waxtarka ay ka faa'iiday maxaa kamid ah tareenka kani maaragtaanay bulshada uu fiican yahay agoon koriyaan anagu agoon koriyaan bulshada uu fiican yahay waa ku shaqaysanaynay caruur baan ku korsanay aqalaan ka dhisanay agoon koriyaan bixinay ubadku nala koriyay waa Jabuuti tagayno waan ka soo xamaalayno Dirdhabe tagayno waan soo xamaalayno biilkan uga ridayno imanka saw naga gaboobay oo naga gaboobay maaragtaane waa imanka ilaa cirkiisu u daay nooma soo marin maanta iyo shalay bus doorkan iyo doorkan soo maray uu cadilaa uu fadhiyay dariiqu naga gaboobay waan u baahanahay dad Itaaliyar baan nahay dikad malihin hooyo dikad dariiqno baabuur noo soo maraan anagu hooyo malihin waan u baahanahay in noo hagaajina waan jecelahay dikadina noo sameeyo waan jecelahay maaragtaanay tareenkaasina wax tar weyn baa naga nooleeyay sida runta hadii loo dabagalo tareen kale oo halkan maraa jira ka halka mara waxa loo wuxuu noogu filan yahay ma jirto laakiin degmaahan dad ahaan tareenka baa naga wax noogu yahay dana noo hagaajiyaan leenahay bal keeba faa'iido badan maxay bulshada hadhagaale ugu kala duwan yihiin labada tareen Ilaahay raxmaan raxiim boqolkiiba 90 boqolkiiba boqol faras weyn baa u dhaxeeyo kayaga noo faa'iido badan kan waxa la wuxuu yahay maba arkin ba wali
ما براعي degmada ma dhex mara biyaa ka kale mara wada ka fog buu maraa waa laga dheereeyay nama soo maro kani haduu go'ay waa bas waxana gori baska ay ku qarsho naga qaataa ilaa Jabuuti ilaa Dhagaala inta u dhaxay ilaa Dawanla ilaa Dhagaala ku qarsho naga qaataa ma ba helaba sida runta hadii loo dabagalo kolan heliyo kolan weyn intaba uu yahay kolka baska ba imanka nadaad gureynay kana imanka umba toddobaadkan umba soo bilaamay doorkan iyo doorkan uu noo maray dadka baadiyaha u badanahay sida runta degmooyinka qabalaha u badanahay dadkaasi wallahi kala go'baa ku dhaca markay dhibtaas markuu baabuurku naga go'o kala go'baa ku dhaca marka walaalo wanaag bahooyo noo leeyahay khayr Allah ku siiya hadii noo kabi karayana noo kabaan leeh ka kale ma aragtaan dariiqa marayna waxa loo wali yahayba ma arkin tareen ba halka mara maahin oo mara tareen ba maro ma aragtaan jaynaha dhisayo waan aragnaa oo waan maqalaa laakiin wanagu wax tarkiisa wali ma dhadhamin